outline waxaan dul mareynaa high level language compiler interpreter high level languages a new generation of programming languages high level languages luqadahan high level languages waxa loo yaqaan jiilka cusub ee programming languages ee luqadaha wax lagu barnaamij gareeyo noocyada ugu dambeeya uses english words waxay adeegsadaan erayo english easy to learn and use si fudud ayaad ku baranaysaa waadna ku isticmaali kartaa instructions are called statements programyada lagu qoran waxaa loo yaqaan statements a program written in a high language is called a source program or source code programka lagu qoray high level language ayaa waxaa loo yaqaan source program ama source code to add 2, 3 and get the result si aad ugu dartid the lower number oo aad natiijadan u heshid waxaad qoraysaa qaabkan wa result assignment operator 2 + 3 semicolon wa instruction key qaabkan waxa loo yaqaan statement a compiler or interpreter is used to translate source code to machine code compiler ka iyo interpreter waxa loo adeegsadaa in lagu turjumo programka aad qortay oo text editor ka ku qortay source code ka aha ama source program ka aha to machine code compiler translates all the source code into machine code u fiirso meshan compiler ka wuxuu turjumayaa dhammaan source code ka dhan program ka dhan into machine code ayuu u turjumayaa isagoon turjumin output ma sameynayo source program executable file oo executable ah dhanka output ka qoseeya ayaa jira source code compiler source code waa program kaaga adiga aad qortay compilerna waa translator ki ku turjumi lahaa wuxuu u turjumayaa machine code waa binary code oo ayuu ka dhigaa zeros and ones kadib executor executor kan waa midka output ka file ka kasoo dhigaayo waa output ki ku soo baxay compiler ka marka qaabkas ayuu u shaqeeyaa translates all the source code into machine code way source code ka dan ayuu turjumayaa kadib ayuu output sameeyaa translates each statement into machine code and executes intani ku kala duwan interpreter translates each statement not line statement may be line ayuu noqon karaa ama waad kala jari kartaa laakin semicolon oo kala markuu ku dhamaado statement into machine code way automatic macnaha execute ayuu sameynayaa source program salaha executable waa interpreter ka hadaba statement marka aad qortid interpreter kadib output waa interpreter ka wuxuu sameynayaa line statement ga marka uu turjumo midka kale ayuu hadan u gudbayaa shaqo kuma leh laakiin compiler ka program kaagu dhan waa inuu turjumo markaas output ku siinayaa marka muuqaalkan halkan ayaan ku joojinayaa.